dowd yar caawa waxa uu qabta kacay fooq qoryatanka ay ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa naftooda horayaasha dabkamiska ee Soomaaliland ayaa caawa halkan soo gaaray si ay u damiyaan waxa hadan barbarkeed taagan hadda mid ka mid ah dadkii goobtoogayaasha walaal bal magaca ku bilow sida wax u dhacay bismillaahir rahmaanir rahiim magacayga waa maxamed salaama xasan waxa uu ku bilaa meeshoor baan ka qaadaa hola hola shi shorta bilaamay korka shorta bilaamay soo socota ka daran markaas aan fariintaasan faraya saacad bilmaya markaa dib isma soo sabago hol gaar ah ka galay xaq ay shaqada sidii talagaa ka qarxayaan oo kale waa almuuniyada faarad ah gowde markaas soo sabago hol gaar ah sabago bakhti kala koona sheedo holka laakiin wax kale ma soo gaarin meesha ilaa iyo hadda ciidamada dabdamiska ee Soomaaliland kama ay hadal waxa sababay dabkan iyo khasaaraha inta uu leeyahay hase yeeshee ciidamadu waxay loo xaqiijiyeen in ay soo gabagabeeyeen hawshan caawa ay ku jireen ee ay soo kulmadeen ee ah suuqan fooqan gubtay ee horyatanka muddo ku dambeeyay magaalada Hargeysa waxaa la arkay gaar ahaan suuqa magaalada Hargeysa goobo ganacsi oo